soo dhawaada warka habeenimo aclan sida midiyo fadlan haddii aad ugu cusubtaha subscribetaa gombeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa habeenimo isniin oo qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog ra-iisul wasaarihii hore dalalka cumar cabdirashiid cali sharmaarke oo afka furtay isla markaasina sheegay in sharci darro ee ahayd qaabkii loo riday ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya cumar cabdirashiid oo shaaciyey sida uu arko xilka qaadista ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kheyre ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaarke oo wareysi siinayay v o eda ayaa sharci darro ku tilmaamay habka loo maray xilka qaadista ra-iisul wasaaraha xasan cali kheyre isla markaasina sheegay mid baalmarsan sharciga baarlamaanka golaha shacabka soomaaliya ayaa shalay sheegay inay xilka ka qaadeen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka xasan cali kheyre kaasi oo saacado kadib isna sheegay inuu iscasilay isla markaasina sax ahaanshaheeda ay tahay iscasilaadiisa hase ahaatee si sharci darro ah looga qaaday xilka cumar cabdirashiid cali sharmaarke ayaa sheegay in baarlamaanka uu sharci ahaan leeyahay awood uu xilka uga qaado ra-iisul wasaaraha xasan cali kheyre hase yeeshee in la jebiyo xeer hoosaadka baarlamaanka taasi oo tallaabadaasi ka dhigan mid sharci darro ah ayuu yidhi cumar waxa uu sheegay in marka hore ay ahayd in la eedeeyo xukuumadda federaalka soomaaliya kadibna la siiyo fursad ay isku difaacdo markaasi kadibna loo qaado codka kalsoonida arrimahaasi oo dhammaantood aan la samayn isla markaasina si boobsiisa loo codeeyey hase ahaatee aanba la ogeyn marnaba in waraaqada ay ku saxiixan tahay intii loogu talagalay ee mooshinka soo gudbisay waxa uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaarke in baarlamaanka laga yaabo inuu haysto codad ku filan oo lagu ridi karo xukuumadda ra-iisul wasaare kheyre balse uusan garanaynin sababta ay uga cabsadeen inay nidaam sharci ah u maraan isla markaasina si nadiif ay usoo bandhigaan inta xildhibaan ay haystaan xilka qaadista kheyre ayaa waxaa sidoo kale sharci darro ku tilmaamay oo dhaleeceeyay midowga yurub oo sheegay in hanaanka loo maray mooshinka codka kalsooni kala noqoshada xukuumaddii hore ra-iisul wasaare kheyre uusan buuxin xitaa shuruudaha ugu yar ee dastuurka ku meelgaarka ahi sidoo kale dowladda maraykanka ayaa gebi ahaanba sheegtay in ay kalsooni kala noqoshada xukuumadda kheyre ay dib u dhac ku tahay isbedelada hormuudka ee ka socda dowladda soomaaliya iyo geyga soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa waxaasi dheg jalaq u siinay isla markaasina keliya ee uu caddahay baarlamaankii ma codeeyey haa ra-iisul wasaare kheyre ma dhacay haa asiga miiscasilay haa wax kale wax iga shaqaa ma leh isla markaasina keliya wuxuu doondoonayaa ra-iisul wasaarihii uu soo magacaabi lahaa inta xilkiisa ka hartay si kastaba ha ahaatee xanxantu waa ay badan tahay ra-iisul wasaaraha uu soo xili doono ma noqon doonaa nin karti leh isla markaasina waqtiga yar u harsan inuu ku dhammaystiro doorasho cod iyo qof ahay waa sida filla soomaaliya ay rabtee ma la janqaadi karaa sidoo kale xisbiyada mucaaradka iyo maamul goboleedada dalka oo doonayo doorasho dadban isla markaasina xilligeedu ku dhacdo dhinaca kale dhimasho iyo dhaawac ka dhashay doon ku khalifmatay xeebta magaalada marka ee soomaaliya ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay laba qof oo kalena waa la la-yahay kadib markii ay khalifmatay doon ka baxday muqdisho kuna sii jeeday magaalada marka ee xarunta gobolka shabeellada hoose goobjoogayaal ku sugan marka ayaa sidoo kale sheegay in ay soo badbaadiyeen 8 qof waxaana wadarta dadka saarnaa lagu sheegay 11 qof oo ay ku jiraan hal qof oo dumar ahi qaar ka mid ahi dadka la soo badbaadiyey oo qaba dhaawacyo culus ayaa hadda lagu dabiibayaa ama la sheegay maanta in lagu dabiibayo isbitaalada ku yaala magaalada marka ee xarunta gobolka shabeellada hoose qaar ka mid ah doonyada magaalada marka iyo dad kale oo dabaal yaqaan ahay ayaa ku baxay sidii loo soo badbaadin lahaa labada qof ee maqan badweynta hindiya ayaa maanta aad u kacsanayd waxaana maanta sidoo kale qalqal xooggan laga dareemayay degedaha magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya qaar ka mid ahay maraakiibta ku xiran degeda muqdisho ayaa la sheegay in maanta xargaha ay goosteen inkastoo aysan dhicin dhibaato weynda aan xogta ku helayno si kastaba ha ahaatee maanta waxaa sidoo kale internetka uu ka maqan yahay bartamaha iyo koonfurta soomaaliya isla markaasina macquul ay tahay xariga fiber optic ee soo mara badda hoostiisa isla markaasina muqdisho sidaa kasoo gala in dabeeshaasi ay goysay mar waraysi uu siiyey caawa fiitii wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda waxa uu sheegay xarigaasi in markab gooyo macquul ay tahay hase ahaatee baddi oo aad u kacsan in xarigaasi uu sidaasi ku go'ay si kastaba ahaatee maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in uu soo laabto internetkii xog xasaasiyah iyo sir qaraxday ayaa la ogaaday kadib markii ra-iisul wasaare xasan cali kheyre uu si cad u sheegay qofka sida tooska ula dagaalamay xilkana ka tuuray
khayra aniga fahad yaasiin ayaa ila dagaalamay farmaajo iyo dalkani ninkaas baa kharibaya ee soomaaliya ha tashato ayuu yidhi mar uu la shiray beeshiisa xildhibaane iyo dad ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya ganacsato ay ka mid tahay ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khayre oo xalay kulan gaar ahi la qaatay siyaasiyiinta iyo ganacsatada kasoo jeeda beesha murugsade oo uu kasoo jeeda kadib markii uu sheegay in uu aqbalay go-aankii baarlamaanka kasoo baxay ayaa uu sheegay in beesha in dagaal lagu qaaday uu ahaa mid shaksi ah oo uu ku qaaday fahad yaasiin ilyaha nabadsugidda nisa fahad yaasiin oo waddamo shisheeye ay adeegsanayaan ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khayre oo ay cara ka muuqata ayaa sheegay in soomaaliya ay eersan doonto ninka lagu magacaabo fahad yaasiin waxa uuna sheegay in dalka uu qafaal ugu jiro fahad oo aan lahayn damiir dadnimo iyo mid wadaniyeed ayuu yidhi ra-iisul wasaare xasan cali khayre xilli uu la hadlayay beesha uu kasoo jeedo ganacsato iyo siyaasiyiin aniga fahad ayaa ila dagaalay oo isticmaalay farmaajo ayuu soo adeegsaday waxaana nasiib xumo ahay in farmaajo iyo dalkaba uu ninkaasi kharibayo annaga oo indhaheenna soo taagan yihiin soomaaliya meel xun ayay u dambayn doontaa inta fahad uu joogo waxa uu doonayo ka yeelayo dalka ayuu yidhi khayre oo ay ka muuqato ciil iyo caro aad u fara badan waxa uu hadalkiisa ku daray soomaali ha tashato gaar ahaan shacabka reer muqdisho wax ay hadda arkeen wax ka sii daran ayaa ku soo socdo haddii aan laga hortegin ninkaasi aan damiirka lahayn ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khayre ayaa ballan ku qaaday inuu qaadi doono tallaabo kasta oo uu kula diriri karo fahad yaasiin isla markaasina argoosan doono wixii uu ku sameeyey dhanka kale beesha murugsade ayaa wacad ku martay in aysan marnaba ogolaan doonin inay qaataan bahdilka uu fahad ku sameeyey ra-iisul wasaare khayre waxaa xaqiiq ah ummadda soomaaliyeed iyo siyaasiyiintaba ay og yihiin in madaxweyne farmaajo siyaasadiisa ay kasoo unkato ninka lagu magacaabo fahad yaasiin oo ah taliyaha nabadsugidda qaranka isla markaasina wax walba ay gacanta ugu juraan dhinaca kale muqdisho oo maanta ka maqan yahay internetka iyo telefoonada xataa aan marnaba la wici karin waxaa gebi ahaanba hawada ka maqan qadka internetka caasimada magaalada muqdisho gobolada hiiraan mudug shabeellooyinka bay iyo bakool iyo gobolada jubbooyinka ayaa layidhi gebi ahaanba isku soo wada koobo koonfurta soomaaliya ayaa la la'yahay wax internet ah isla markaasina marnaba aan la wici karin telefoonadooda qaar saakay ayay dadka ku waabariisteen qad la'aan iyadoo uu saameeyey shirkadda xawaaladaha xarumaha warbaahinta iyo xafiisyada dowladda oo adeega internetka ay ku tiirsanaayeen howlahooda lama oga sababta loo waayey maanta qadka internetka hase ahaatee waxaa loo aanaynayaa cillad farsamo oo shirkadaha hormuud iyo global oo ah kuwa inta badan bixiya adeega internetka shacabka muqdisho ayaa saameynta ugu badan oo ku yeelanaya maqnaashaha adeega internetka haddii uu sii socdo waxaa gebi ahaanba joogsan doono adeegyo badan oo qadka internetka ku xirnaa shirkadda hormuud global iyo somtel ayaa ah shirkadaha ugu awoodda badan ee ka howlgala bartamaha iyo koonfurta soomaaliya ee bixiya adeega internetka si kastaba ha ahaatee gobollada waqooyi iyo puntland gebi ahaanba waa u joogaan qadkooda internetka goorsii horeysa wasaaradda boostada isgaarsiinta tiknolojiyadda ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda facebooka gaarka ayaa ku tiri sida tan shirkadda telecom oo maamusha xariga internetka ee soo gaara magaalada muqdisho ayaa u xaqiijisay wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda in ay cillad ku timid adeega internetka ee ay bixiyaan shirkaddu waxay xaqiijisay inay ku howlan tahay sidii ay u ogaan lahaayeen sababta keentay go'itaanka internetka isla markaasina si deg deg ah wax looga qaban karo dhinaca kale booliiska soomaaliya oo sheegay inay qabteen rag dhac ka geysan jiray magaalada muqdisho ciidamada booliiska ayaa la sheegay inay howlgal ay sameeyeen ay kusoo qabteen xalay koox burcad ah oo muwaadin soomaaliyeed oo ku shaqaysan jiray moota bajaajka kaga dhacay xaafada ka tirsan degmada dharkiinley war ka soo baxay taliska ciidamada booliiska soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in muwaadin soomaaliyeed oo xiriir la soo sameeyey taliska ciidamada isla markaasina sidaasi ay ku suurto gashay in ragga burcadda ahi gacanta ay ku soo dhigaan mooto noocoodu yahay bajaaj gaduud ah oo lahayo lambarkeeda iyo taarikadeeda ayaa muwaadin soomaali ah loogu dhacay degmada dharkiinley ee gobolka banaadir muwaadinka dhibanaha ahaa ayaa ashtako u gudbiyey ciidanka booliiska soomaaliyeed ciidanka ayaana gacanta ku dhigay mootadii iyo burcaddii dhacday horey ayaa dhowr jeer oo hore waxaa rag burcad ahi ay magaalada muqdisho ugu geysteen mooto bajaaj oo dad shacab ahi ay ku shaqaysanayeen kuwaasi oo qaarkood gacanta lagu soo dhigay qaarna ay baxsaday.